assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Grad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo ugu dambayntii isku dhiibay farmaajo kuna wareejiyey 11 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada gaalkacyo iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal indhaqarsho oo sheegay in loo diiday lagana xirtay kursiga beeshiisa uu ay siiyeen oo uu doonayo inuu u tartamo balse qoondo dumar laga dhigay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gaalkacyo oo kacsan iyo shakhsiyaadka uu qoorqoor la doonayo kuraasta halkaasi taalla ayaynu idiin haynaa xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo la saadaalinayo in ay xilka iska casili doonaan xilli ay doonayaan kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya oo shaacisay dalalka ay geli karaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku xayiran waddanka ukrain ee uu dagaalku ka holcayo al-shabaab oo sheegay inay dileen mas-uul sare oo ka tirsan dowladda kenya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee waddanka ukrain xilli ay ciidamada ruushku qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada caasimadda u ah waddanka ukrain ee kiyev qodobada ayo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Grad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Grad TV oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna ardiin kugu sheegayba madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor ayaa heshiis gaar ah oo kama dambaysa la galay madaxweynaha xafiiska jooga ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo kaasi oo farmaajo loogu raadinayo codadkii ugu dambeeyey ee uu ku heli karo ama ku hanan karo kursiga uu haatan ku fadhiyay madaxweynaha soomaaliya oo uu markii labaad baadigoobayo xilli galmudug ay ku hartay doorashada 11 kursi ee taalla gaalkacyo oo 6 ka mid a la shaaciyey xilliga ay doorashadu dhacayso oo ku beegan 5ta bisha tan maarso ayaa wararka soo baxaya ay waxay sheegayaan in 11 kursi ee gaalkacyo uu madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor ku wareejiyey madaxweynaha soomaaliya ee xafiiska jooga maxamed cabdilaahi farmaajo uuna shakhsiyaadka uu isagu wato ku soo saari doono kuraastaasi oo dhammaan sida la aaminsan yahay ay ku soo bixi doonaan taageerayaasha farmaajo haddii aanay wax isbedelin qoorqoor ayaa kuraasta qaarkood si uu ugu soo saaro dadka uu farmaajo wato waxa uu ka dhigay qoondo dumar waxaana taasi ay keentay caro ka dhalatay kuraasta qaar oo beelihii lahaa ay diideen sida uu u maareeyey hogaamiyaha galmudug axmed cabdi kaari ee qoorqoor xubnaha kuraasta ka soo qaadan doona gaalkacyo oo ay ku jiraan kuwo miisaan leh oo ka agdhow madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa la sheegay in dhammaantood aanay wax tartana geli doonin oo kuraasta loo xiri doono qoorqoor ayaa la sheegay inuu kuraasta taalla gaalkacyo ku wareejiyo maxamed cabdilaahi farmaajo inuu ku bedeshay adduun lacageed oo aan weli cadadkiisa la caddayn balse la sheegay inay kooxda ololaha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ay lacagtaasi u geeyeen hogaamiyaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor oo kula wareegay dhuusamareeb oo uu weli ku sugan yahay qoorqoor ayaa la sheegay inuu doonayo in kuraastaasi ay soo qaataan shakhsiyaadka uu farmaajo wato oo laga ilaaliyo cid kasta oo isaga ku kacsan haddaba kuraasta qaar oo laga dhigay qoondo dumar ayaa waxaa ka carooday beelihii iska lahaa kuraastaasi iyo musharaxiintii u sharaxnaa 6da kursi ee la shaaciyey waqtiga la qabanaya doorashadooda ee taalla gaalkacyo waxaa ka dhashay buuq xooggan kadib markii kursiga 20 oo uu sharaxnaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal indhaqarsho laga dhigay qoondo dumar loona diiday jenaraalka oo beeshiisu ay kursiga siisay inuu u tartamo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sareeye gaas daahir aadan cilmi indhaqarsho oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursiga lambarkiisu yahay 20 oo uu doonayay indhaqarsho inuu qaato kadib markii ay beeshiisu kursiga siisay balse kursigaasi ayaa la sheegay in loo xiray haweenka oo laga dhigay qoondo dumar waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in shaqhsi uu farmaajo wato uu kursiga kusoo bixi doono maadaama aanay isku fiicnayn farmaajo iyo indhaqarsho sidaa darteedna uu qoorqoor kursiga 20 ka dhigay qoondo dumar si indhaqarsho loo dhaafiyo indhaqarsho ahoo ka mid a musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka 11-aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka galmudug ee uu hogaamiyo axmed cabdi kaari iyo qoorqoor uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursi ay ku sharaftay beeshiisa sida uu hadalka u dhigay wuxuu sheegay in dhaqarsho in reerkiisu ay ku maamuuseen kursiga tirsigiisu yahay 20 oo uu doonayey in uu ku soo baxo maadaama aanay jirin cid kursiga ku haysatay balse markii la waayey waddo kale oo loo maro in kursiga la dhaafiyo laga dhigay qoondo dumar taasi oo aanay ogolayn beesha uu indhaqarsho ka soo jeedo eeshii qaleed
wuxuu sheegay jeneraalku inaan loo dul qaadan karin sida loola dhaqmay, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin degdega. Qoorqoor ayuu ku eedeeyey in beesha uu ka dhashay iyo kuwa kale ee uu ku abtirsadaba uu kuraastooda ka dhigay wada rag oo uu qoondada dumarka ka ilaaliyey, balse uu doonayo in qoondada haweenka uu dusha ka saaro beelaha kale. Tallaabadaasi ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo u baahan in laga dhidhiyo. musharax indha qarsha sidoo kale wuxuu xusay in arrintaasi ay ku noqotay mid lama filaana maadaama uu sanado fara badan u soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. wuxuu sheegay jeneraal indha qarsho in uu dalka u soo huray naftiisa, dhiiggiisa, awood kastana ku bixiyey difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse aanu filayn in gudaha waddankiisa loogu diido inuu u tartamo kursi xildhibaannimo oo ay beeshiisu leedahay, lagana hor istaago tartanka oo uu hogaamiyaha Galmudug si gaara tallaabadaasi ugu dhaqaaqo. wuxuu intaa ku daray in aanu Galmudug wax ka soo dooni karin qof wadani ah oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, isaga oo tallaabada uu qoorqoor qaaday ku tilmaamay mid laga xishoodo. daahir aadan cilmi indha qarsho oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad darro weyn ay ka jirto Galmudug, islamarkaana ay ka socoto gardarro iyo bahdilaad. sareeyagaas indha qarsho ayaa u soo jeediyey beeshiisa in ay ka tashato aayaheeda, sidoo kalena aanay ka sii mid ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku tilmaamay mid la isku dulminayo oo aan loo simayn. wuxuu ugu dambeyn fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isaga oo ka dalbaday in la hakiyo doorashada kursiga uu u tartamayo oo tirsigiisu yahay 20 inta xal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeyay kursigaasi oo qoondo dumar laga dhigay si looga hor istaago jeneraal indha qarsho inuu tartanka ka qayb galo. wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay warka sheegaya in kursiga 20 laga dhigay qoondo dumar ayaa waxaa gaalkacyo ka dhacay dibadbaxyo lagu diidan yahay sida uu qoorqoor kursigaasi u maamulay. dadweyne fara badan oo taageeraya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Daahir Aadan Cilmi indha qarsho iyo gaadi dagaal oo ka mid ah kuwa ilaaliya jeneraalka ayaa lagu arkay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo isku soo bax ballaaran oo lagu diidan yahay cadaalad darrada kursigaasi loo maray iyo sida la doonayo in doorashadiisa loo qabto looga soo horjeedo. dadyowga dibadbaxa dhigaya ayaa sheegay inaanay u dulqaadan karin in jeneraal indha qarsho oo dalka u soo qabtay wax weyn, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka sumadda iyo astaanta u ah qarannimada Soomaaliya, loo diido inuu u tartamo kursiga beeshiisa. waxay sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka hadlay dibadbaxa ka dhacay Gaalkacyo ee looga soo horjeeday in qoondo dumar laga dhigo kursiga 20 ee uu indha qarsho u tartamayey, ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor haddii aanu ka laaban sida uu u maamulayo doorashada kursigaasi inay tallaabo degdega qaadi doonaan. wadooyinka qaar ayaa loo xiray rabshado ka dhashay muranka doorasho ee kursiga 20, waxaana la aaminsan yahay in tani ay hordhac u tahay bilowga isku dhacyo laga cabsi qabo inay ka dhashaan doorashada 11 kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo, oo sida lasoo warinayo iminka uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor doonayo in intooda badan la xiro oo aan lagu tartamin, islamarkaana ay ku soo baxaan shakhsiyaad uu wato madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo qoorqoor heshiis gaara la galay kulana ballamay in kuraasta taala Gaalkacyo uu dhammaantood heli doono. xubno ka tirsan labada heer ee guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa bilaabay inay iscazilaan iyaga oo doonaya inay ku soo baxaan kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. xilli ay gabagaba ku dhowdahay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wararka soo baxay ay waxay sheegayaan in xubnaha ugu sarreeya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ay bilaabaan inay kuraasta qaar u tartamaan. guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf Farole ayaa la sheegay in uu doonayo inuu u tartamo kursiga jufadiisa oo la doonayo in isaga loo xiro, kaasi oo ay sumadiisu tahay 142, islamarkaana uu doonayo inuu si gaara ugu soo baxo kursigaasi. waxaa horey ugu fadhiyey wasiir dowlaha maaliyadda
xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim waxaana iminka la qorsheynayaa in kursigaasi uu u tartamo Muuse Geelle Yuusuf gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal hadii aanay wax isbedelin inkastoo la sheegay in Dan iyo saaxiibadiisa gaarka ahi ay ka arrinsanayaan in Geelle uu saxiixo si uu kursigaasi ugu tartamo iyo in la keeno shaqsi bedelkiisa ah welina aan go'aan laga gaarin iscasilaada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal balse uu u hanqaltaagayo inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya isla Puntland-na aynaanshe Yuusuf Xuseen oo ahaa gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Sid ee Puntland ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilkii uu hayay iyo xubinimadii guddiga oo haatan ku hawlan doorashada kuraasta baarlamaanka ee ka socota Puntland aynaanshe ayaa sababta uu uga tagay guddiga ku sheegay arrimo shaqsi oo isaga u gaara walow uusan la wadaagin warbaahinta qoraal kooban oo uu soo saaray ayuu ku cadeeyay in iscasiladiisa ay isaga gaar u tahay sidoo kalena uu la socodsiinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu cadeynayo in sidoo kale uu iska casilay xilkii ku xigeenka guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland dhinaca kale caynaansha ayaa u mahadceliyay dhammaan xubnaha guddiga doorashada Puntland ee ay muddada sanadka iyo dheeraadka ah wada shaqeynayeen sida aynu helayno caynaanshe Yuusuf Xuseen ayaa doonaya inuu ku biiro tartanka socda ee doorashooyinka golaha shacabka isaga oo iminka qorsheynaya in uu isku sharaxo kursiga tirsigiisu yahay hoob 220 kaasi oo haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan iscasiladiisa ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli guddiga doorashooyinka ee Puntland uu hadda ku hawlan yahay qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland waxaa socda abaabul lagu doonayo in doorashada sida ugu dhaqsaha badan loogu soo afjaro kadib cadaadiska reer galbeedka iyada oo laga cabsi qabo cunaqabateynta ka imaanaysa Mareykanka iyo saaxiibadiisa inay saameyso madaxda maamul goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka hogaamiyaha Puntland ayaa amar ku bixiyay in doorashada si degdeg ah loo soo gabangabeeyo oo aan daah dambe la gelin waxaana la aaminsan yahay in kuraasta taala Boosaaso oo lagu ballamay in doorashada lagu soo afjaro ugu dambeyn lixda bishan looga gol leeyahay talaabadaasi in Siciidani uu iska badbaadiyo cunaqabateynta Mareykanku uu qorsheynayo inuu ku soo rogo hogaamiyaasha Soomaalida oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada kuwa dowladda federaalka saraakiil ciidan iyo dad kale oo saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya islamarkaana qayb ka ahaa daaha iyo dib u dhaca doorashada Soomaaliya iscasilaadda xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka dhigan in guddiyadii doorashada maamulayay laftoodu ay u hanqaltaagayaan inay kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ay soo qaataan kadib markii ay arkeen doorashadu qaabka ay ku socoto maadaama la tilmaamay in sanadkan doorashada Soomaaliya ay tahay mid cadaaladda ka fog oo gebi ahaanba ku salaysan boob iyo musuqmaasuq isla markaana aan loo ogolayn dadku inay kuraasta si siman ugu tartamaan oo dad gaara loo xirayo kuraasta isla markaana loo diiday musharaxiin badan inay isku sharaxaan kuraasta beelahooda tartanka iyo shahaadada musharaxnimadana laga hor istaagay inay qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay dalalka ay gali karaan Soomaalida ku go'doonsan waddanka Ukraine halka uu ka holcayo dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine wasaaradda amuraha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay marinada nabadgelyada ah ee ay mari karaan muwaadiniinta ku xayiran dalka Ukraine oo maalinkii lixaad ay ku socoto duqeynta Ruushka qoraalka ayaa lagu muujiyay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay xaqiijinayso in marin nabadgelyo ah ay u aqoonsatay dalalka xadka la leh Ukraine ee kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo sidoo kale Romania safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay Belgiumka iyo Berlin ayaa xiriir joogto ah la sameeyay 280 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo qaarkood ka gudbay xadka Poland waxaase jira dad awoodi waayay in ay ka gudbaan xuduudaha qaar sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wadamada dariska la ah Ukraine waxa ay dawladda federaalku ku bogaadisay inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah ee binaadnimada ah iyo in ay marin siiyaan dhammaan dadka afrikaanka ah ee ku xaniman Ukraine ee raba in ay ka gudbaan suudinta ayaa la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee looga hadlay xaaladda cakiran ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddanka Ukraine qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyay in safaaradaha Belgiumka iyo Berlin
lagu wargeliyay inay degdeg aqoonsiyo saxan ku siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid ah kumanaanka ka barakacay Ukraine oo cagaha la gashay dagaal aan loo kala aabo yeelayn dadka rayidka ah iyo ciidanka oo Ruushku si isku mid ah u duqeynayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inay dadaal kasta u hurayso sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku xayiran dalka Ukraine ay ku heli lahaayeen gurmad degdeg ah iyo marinno nabadgelyo ah oo ay maraan iyada oo la soo bandhigay goobaha nabadgelyada ah ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed kaga tallaabi karaan xuduudaha ay Ukraine la wadaagto dalalka dariska la ah. Tani waxa ay fariin cad u tahay sida ay dowladda Soomaaliya dadaalka ugu bixinayso muwaadiniinteeda ku go'doonsan gudaha Ukraine. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dishay mas'uul ka tirsan dowladda Kenya. Dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyay deegaan hoostaga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxayna weerarkaasi ku dileen mas'uul ka tirsanaa deegaanka hoostaga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ka oo ay sheegeen Al-Shabaab inay qaarijiyeen. Weerarka ka dhacay duleedka magaalada Mandera ayaa lagu dilay gudoomiye ku xigeenkii tuulada Umar Jilcow ee bariga ismaamulka Mandera ee dalka Kenya, laguna magacaabo Maxamed Cabdi Axmed Chak, kaasi oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay dileen. Goob joogayaal ayaa ku waramay in dablay hubaysan oo weerar gaadma ah fuliyay ay dileen gudoomiye ku xigeenkaasi xilli uu ku sugnaa duleedka deegaanka Umar Jilcow, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa hawlgalo baaritaan ka sameeyay deegaanka uu dilku ka dhacay, lamana sheegin in ciidamada booliisku ay soo qabteen kooxdii dilka geysatay iyo in kale. Waxayse Al-Shabaab sheegeen inay qaarajiyeen mas-uulkaasi gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa tuulada Umar Jilcow oo ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkan loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Umar Jilcow waxayna Al-Shabaab cadeeyeen inay beegsanayaan cid kasta oo ka tirsan dowladda dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen inta ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya in ay Kenya ku socon doonaan weerarada noocan oo kale ah, balse dowladda Kenya ayaa diiday inay ciidankeeda ka daadgureysato Soomaaliya dhowr jeer ay mucaaradka Kenya ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta soo jeediyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dishay mas'uul ka tirsan dowladda Kenya. Dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyay deegaan hoostaga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxayna weerarkaasi ku dileen mas'uul ka tirsanaa deegaanka hoostaga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ka oo ay sheegeen Al-Shabaab inay qaarijiyeen. Weerarka ka dhacay duleedka magaalada Mandera ayaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Umar Jilcow ee bariga ismaamulka Mandera ee dalka Kenya, laguna magacaabo Maxamed Cabdi Axmed Chak, kaasi oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay dileen. Goob joogayaal ayaa ku waramay in dablay hubaysan oo weerar gaadma ah fuliyay ay dileen gudoomiye ku-xigeenkaasi xilli uu ku sugnaa duleedka deegaanka Umar Jilcow, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa hawlgalo baaritaan ka sameeyay deegaanka uu dilku ka dhacay, lamana sheegin in ciidamada booliisku ay soo qabteen kooxdii dilka geysatay iyo in kale. Waxayse Al-Shabaab sheegeen inay qaarajiyeen mas'uulkaasi gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa tuulada Umar Jilcow oo ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilkan loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada Umar Jilcow, waxayna Al-Shabaab cadeeyeen inay beegsanayaan cid kasta oo ka tirsan dowladda dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegeen inta ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya in ay Kenya ku socon doonaan weerarada noocan oo kale ah, balse dowladda Kenya ayaa diiday inay ciidankeeda ka daadgureysato Soomaaliya dhowr jeer ay mucaaradka Kenya ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta soo jeediyeen in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya si ay muwaadiniinta Kenyaanka iyo dalkoodaba uu nabadgelyo u helo, balse tallaabadaas ayay diiday dowladda dalka Kenya oo ku adkaysatay inaan laga soo saari doonin ciidanka Kenya Soomaaliya tan iyo inta laga soo gabangabaynayo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Kenya waxay sheegtay in iyada oo aan laga takhallusin kooxda Al-Shabaab oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha Kenya, in aan la soo saari doonin Soomaaliyana aanay bannayn doonin ciidanka waddanka Kenya. Hawlgal cusub
oo la aaminsan yahay inuu ka bedelan yahay kii hore ee Amisom oo iminka la isku dubaridayo ay mar kale ciidanka Kenya qayb ka noqonayaan iyaga oo doonaya in ay ku biiraan wadamada sida joogtada ah hawlgallada uga fuliyo gudaha Soomaaliya. Kenya marka laga soo tago ciidankeeda lugta ee qaybta ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ku hawlgala magaca Amisom, waxa ay iminka fulisaa weli dowladda dalka Kenya duqeyma dhinaca cirka ah oo aanay waxba ka ogeyn hawlgalka Amisom, kuwaas oo si gaar ah ama iskeeda ay u fuliso dowladda Kenya. Hawlgalladaasi oo la sheegay in mararka qaar lagu beegsado dad rayada ama reer guura ah, iyada oo lagu eedeeyay xukuumadda Nairobi in aanay magdhow iyo xitaa raali gelin ka bixin dadka shacabka ee ay ku xasuuqdo dhulka miyiga ee dhaca koonfurta Soomaaliya ee ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya xasuuqa ka geysteen dhowr jeer. Ugu dambeyna, haddii aynu eegno xaaladii ugu dambeysay ee waddanka Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba la wareegaan caasimadda Ukraine ee Kiev oo uu dagaal qaraari ka socdo maalinkii lixaad. Waxaa muuqata in Ruushku uu dadaal xooggan ku bixinayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Kiev. Cabsidu way sii kordhaysaa. Koloniyada Ruushka ayaa ku sii qulqulaysa magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev, oo ay dhowr dhinac ciidanka Raashiyaanku ka galeen, waxaana la arkayay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo kusii qulqulaya magaaladaasi. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxa ka socda Ukraine, waxa ka soo bixi doona kolonyadan militariga ee Ruushka ee kusii socota Kiev. Shacabka caasimadda Ukraine waxay cabsi xooggan ka qabaan in Ruushku uu kordhiyo duqeymaha uu ku hayo caasimadda waddankooda ee Ukraine, sidoo kalena uu si aan kala sooc lahayn u sii wado beegsiga dadka rayidka. Waxay isu diyaarinayaan inay iska caabiyaan ciidanka Raashiyaanka xilli uu madaxweynaha Ukraine ugu baaqay shacabka dalkiisa inay isdifaacaan oo aanay dalkooda ka cararin. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa ka soo tallaabay xadka Poland si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Burbur badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawirada dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa muujinaya in Ruushku uu aad ugu dhow yahay qaybo badanna uu la wareegay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Waxaa muuqata in iskudayada xukuumadda Ruushku ay yihiin kuwa sii kordhaya oo mar walba la doonayo in lagu beegsado ciidanka Ukraine iyo xitaa shacabka ka barbar dagaalamaya. Waxay dowladda Ukraine sheegtay in dadka shacabka ah looga baahan yahay inay isdifaacaan. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in la fasixi doono maxaabiis badan oo xabsiyada ku jira, kuwaasi oo la hubayn doono si ay u difaacaan waddanka Ukraine, isaga oo sheegay in maxbuus kasta oo si daacada u dagaalama dembiga laga cafin doono, lagana sii deyn doono xabsiga oo aan lagu sii hayn doonin xitaa haddii uu dagaalku dhammaado. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV.